dadweynaha waxaan u sheegayaa oo aan u sheegayaa oo aan ku celcelinayaa miidiyaha ciidamada in wax laga sheega waa khalad. Dadkeennu ma aha 90% dadkeennu waa dad wanaagsan, miidiyahana waxba kama sheegaan. Adeer kuwa yaree af mishaariinta ahow ee miidiyaha wax ku qorow, ciidamada adeer waxba lagama qoray ka daaya. Haddaad doonayso beej cabasho oo saraakiilo xukunto ayaa booliska loo sameeyey la soo xidhid. Haddaad doonayso saraakiisha ciidanka ee madaxda kolbaalkaad ku dhowdahay la xidhid. Haddaad doonayso maxkamadda iyo xeer ilaalinta tago dacwi. Laakiin adeer inaad sida basasha fadho ood ciidanka fadho ood waxaad doonto ku hadasho, wallaahi baa inaan kaa yeerin oo billaahi kaa yeerin. Waanu kuu qoraa maalin walba waxaad ku hadlayso. Maalintaanu kusoo qabannana oohintaada iyo baroortaada laga baxay. Nin baa iminka dhowr jeer ku celceliyay, way u qorantay, waa la qafaashay. Ciidanku waxbuu qafaashay, isagaa caddayn doona. Ciidanku booliska halka wax ku qafaasho, ciidamada qaranku halka wax ku qafaashaan, isagaa caddayn doona. Maxkamaddaanu horgeyn doonaa, ma yeelayno. Ciidanku wax ma qafaasho, ciidanku waxbuu dhisaa, waxbuu hagaajiyaa, kama yeelayno. Goortay doontaa noqoto askari dariiq taagan adeer ninka soo doontaa wuu daba dhiganayaa, sharci buu ku daba dhiganayaa. Ma yeelayno adeer wadooyinka sharciga ha la maro, iskama yeelayno in ciidanka 24 saac miidiyaha lagaga sheekeeyo oo sirta ciidamada laga sheekeeyo. Ciidanka booliska ha noqoto, ciidamada kale ha noqoto, yeeli mayno. Ninka ciidanka wax ku arka wax ka sheegaya beejka cabashada ha u cawdo, warqad ha qoro. Bradeeg madaxda ciduu doonaya aniga ilaa kuwa iga hooseeya ha la xidhiidho, maxkamadda iyo xeer ilaalinta ha la xidhiidho. Ninka intaa geesmanaya ee suuqa ka dhurmaya adeer waa nin doonaya sirta ciidanka inuu sheegsheego, waa nin doonaya bulshada inuu dhagaa ka wasakheeyo, waa nin doonaya inuu qariyo ciidanka booliisku iyo ciidamada qaranku halkay ugu jiraan qaranka. Kama yeerin. Weligiiba ha xusuusnaado, waanu soo qabanno cadaaladdan, waanu horgeyn. Oohintiisana weliba kuwaa, oohintoodana waa laga bixin. taasunata sidaa ujeeda weeye. Dadweynaha waxaan u sheegayaa oo kale, adeer qof baa la xidhayaa, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay. War waa la xidhayaa oo waa la xidhayaa oo birintaa lasoo qabanaya, saada baa lasoo qabanaya, oo ka weyn iyo ka u yarba waa la xidhayaa. Dembi buu galaa adeer, miyaad warahaysaa? Xeerilaalinta tag weydii dembigiisa, cidda haysa booliska tag weydii dembigiisa, maxkamadda tag weydii dembigiisa. Hubi daadeer ninkan wuxuu xidhayay, maxaad isaga qaylinaysaa? Ninkan wuxuu xidhayay hubi adeer. Bal iminka rag baa lasoo qabtay kriminaala oo foojeri sameeyey oo been abuur sameeyey oo been intaasoo kii sameeyey, maxkamadda ayaa xeerilaalinta saa la horkeeriyaa way haysaa. Ragna way qaylinayaan, waxay leeyihin hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay, hebel. War hebel maxaa lagu xidhay? Macnaheedu waxa weeye isagaa fowda wada kacay kaali. Ninka dembiile ah ee eedaysanaa ee ADC booliisku gudbiyey ee kriminaala ee lasoo caddeeyey ee maxkamaddii xeerilaalinta loo gudbiyey ee sugila ee doodaya qaylinaya duridii dowladda iyo qaranka wax ka sheegaya, isagaa fowda doonaya, noocuu doonaha ahaado. Wallaahi baan ku dhaartay ishaana waanu ku hayna ininna adeer sharciga kama weyna, ana kama weyni, ka kale hadlayana kama weyna. Sharcigaasaa qof walba la horgeynaya. Boolisku intuu sankaayo labadaa dhagood kusoo qabto kusoo eedaynaya ku talagal. Ama nin weynahow xasaarad haddaad leedahay meesha loo maro waanu naqaanaa, waanu naqaanaa adeer. Haddii kalena waanu naqaanaa bulshadaasi way wanaagsantay, dadka waanu hambalyeelinaa, si fiican bay noola shaqeeyaan. Laakiin dadkan iska buuqaya adeer laba midna la yeeli maayo. Ciidamada qaranka in miidiyaha 24 saac laga caayo lama yeelayo, waana khalad sharciga iyo distoorka Soomaaliland ma ogolo. Midda labaad, nin eedaysano oo kiis loo haysto booliisku caddaymaha ayuu xeerilaalinta u gudbinayo, xeerilaalintuna eediyo cad maxkamadda ay geynayso. Heedhe lama ogola nin iska buuqo idhaa maxaa hebel loo xidhay, maxaa hebel loo xidhay, maxaa hebel loo xidhay. Dalku fowda ku wada, waa la qabanaya nin walo dembi gala, ma sharcigu ka weyi? Labadaa qodob adeer lama yeerin.